kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada Ohio Somali TV waxaan idin soo gudbinaynaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno mid kamid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso waxa uu kamid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa uu si maalmahan ku sugnaa dalkan Mareykanka. Suuragal ay noo noqotay in aynu wareysigan la yeelano xildhibaanka. Xildhibaan Daahir Amiin ku soo dhawow Ohio Somali TV. bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bashiir waa mahadsan tahay. waxaan salaamayaa dhammaan wariyaasha Ohio Somali TV, injineeradeeda iyo kaameramannadeeda dhammaantiin waa idin salaamayaa. waxaan rabaa sidoo kale inaan iraahdo mar haddii idaacaddii VO la waayey waa in aad noqotiin bedelkeedii oo muxuu ahaay dadka Soomaaliyeed ee jecel warka muxuu ahaay dhinaca America ka imaado in muxuu ahaay aad xaqab tiri doontaan ayaan rajaynayaa. waanu dadaali doonaa. ugu horeyn xildhibaan waxaad soo gaartay dalkan Mareykanka. bal adigoo soo koobaya dalkii baad ka timid, xaaladda dalku waa sidee haatan? mahadsanid. walaalow horta markii ugu horeysay noloshayda aan soo gaari waayo xariga Mareykanka muddo ilaa 25 sano ana waa ku jiray siyaasadda, laakiin waxaan imaan jiray wadamadan oo reer galbeedka oo kale la yiraahdo westernka oo la yiraahdo sida Ingiriisiga iyo Yurubta kale waa imaan jiray, laakiin UK meesha la yiraahdo USA hadda igu horeysa. aad baan ugu faraxsanahay community aan halkan ugu imid iyo dadka meesha aan ugu imid iyo guud ahaanba sida ay dadkaas dalkan ula qabsadeen oo ay ugu shaqeystaan dadka Soomaalida. aad iyo aad baan ula dhacsanahay. insha Allah war oo aad iyo aad u qiimo badan waa ka geyn doonaa markaan ku laabto cariga. taas waa qurbo joogta, bal dalka xaaladiisa noo ka waran adigoo soo koobaya. waa mahadsan tahay. Soomaaliya sida guud ahaan waad ogtihiin oo dal dagaal ku jiray muddo dheeraan nahay. haddana waxaa ka socdo dagaaladii argagixisada iyo muxuu ahay nabadiidka qawaariijta la yiraahdo ayaa ka socdo oo aan arkay waliba shalay iyo daraata intaan aan joogay dalkan USA ama Columbus baan iraahdo magaaladan aan joogay. waxaan arkay iyada oo dagaal ka socdo ceel dheer iyo gobolka Shabeellada Hoose dagaal uu ka socdo. ciidamadan geesiyaalka ee militariga aad iyo aad ay isiga caabinayeen. taas waa tan guud oo generaalka oo wadanka muxuu ahay aragtida ee ka jira dhulka miyiga ee koro ay nimankii galeen, marka waxa lagu bacsanayna waa dhulkaas. mid kale hadda ma ogtahay siyaasadda markii dhinaceeda aan eegane hadda dabcan siyaasadda siday ahaan jirtay awalba siday ahaan jirtay siyaasadda meeshaan oo wadanka hadda aad joogtiin waa ka jirtaa, annagana agtayna waa ka jirtaa. sababtoo ah markii muxuu ahay laga doodayo arrimaha siyaasadda waa lagu kala aragti duwnaan karaa. aniga waxaa liigu taliyaa dadka muxuu ahay mucaaradka ah doonaya inay muxuu ahay ay dhaxlaan kursiga hadda maanta oo odayga aad ku fadhiyo. marka intaasaan aan wadanka aan kaaga soo gaabinayaa arrimihiisa. waa tahay xildhibaan Daahir, waxaad soo gaartay dalkan Mareykanka markii ugu horeysay abadeed timaadana sida aad xustay, muxuu daarnaa imaatinkaagu? community-ga waliba Columbus iyo Minnesota ayaa ii casuumay. haddaba bari waxaan tagayaa Minnesota ayaan ku leeyahay muxuu ahay xaflad soo dhaweyna iyo speech inaan ka jeediyo. caawana oo aan joognana speech ayaa ka jira magaalada Columbus ee aan joogno. waa tahay xildhibaan, waxaad ka mid tahay baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadiisa. waxaa laydinku xantaa nin weyn xantii ma mooga inaad tihiin xildhibaanadii ugu liitay ee abad soo mara taariikhda Soomaaliya. dadka qaba arrintaas maxay arkeen oo idinku dhibsadeen? wallahi anigu ma dhihi karay fiiri 5 baarlamaan ka mid ahaa. waa suurtagal in dadka qaar ay sida aaminsan yihiin, laakiin baarlamaanka hadba mustawaa la soo maray. mar ay baarlamaankii 8aad ay ku badnaayeen nimankii la dhihi jiray muxuu ahaa hogaamiye kooxeedadii
ayaa jirta oo dad waaweyn hadda baarlamaanka wuxuu u badan yahay generation dhalinyaro ah ayuu u badan yahay marka ma aqaanay haddii idinka aad dhaliil u yeelaysaan dhalinyarada xilligan hadda baarlamaanka ku jirta dhaliil u yeelaysaan anagu ma yeelin laakiin dad baa qaba ra'yiga laakiin anigu hadda ma aaminsanay in baarlamaankan dadka jooga ay waajibkooda gudan waayeen okay waxa tahay xumul firfircoon oo baarlamaanka ka mid ah mucaarad ah ra'yigiisa iyo waxa uu aaminsan yahay aan la gamban noo sheegi kartaa waxa aad ka hasatay ee aad ku dhaliilayso xukuumadda haatan jirta iyo dowladda haatan jirta waa mahadsantahay horta marka ugu horeysa siyaasadda markaad ku jirta waxaa waaye muxaafad iyo mucaarad waa yeelanaysaa muxaafadka muxuu ahay wuxuu difaacdaa xilka aad haysto mucaaradkana waxay ifiyaan qaldaadka socda ay arkayaan ayay iftiimaan marka annaga hadda aragtidayna waxay ku salaysan tahay in qaldaadka dowladda tan ay ku jirto aan tooshka ku ifino dhahna qaladkan aad ku jirtiin ma saxaysiin mase si kala loo sixi karaa marka wax oo hadda ma aragtay defect keenaya adduunyada jaka and balance ka jirta waa in la xisaabtami karaa mucaaradka fikirkiisa uu keeni karaa muxaafadka uu difaacan karaa xilka aad haystaan marka wax dhib oo hadda wadankeena oo intaas aan ahayn oo ka jira jiraan waa tahay xildhibaan sida aad sheegtay muddo 25 sano ayaad siyaasadda Soomaaliya ku jirtay 5 baarlamaan baad ka soo mid noqotay bal ma noo sheegi kartaa sirta ka dambaysa in intaas oo muddo aad tahay xildhibaan aan dhicin ma maxay sirta ka dambaysa waa mahadsan tahay 2 baarlamaan adoras oo dhaqankayga sameynaa ayaan ku soo galay 3 baarlamaanne hadba kala badnaadaan mar 51 ha la yiraahdo mar 101 ha la yiraahdo dadka Soomaaliyeed sida qaaska deegaanka aan maxoo ka soo jeeda u matalo ayaa isoo adoras gareynay marka xildhibaan dadkiisa jecel yahay baan u soo arkaanay waa tahay mudan xildhibaan waxa jira warar sheegaya marka aan u nimaadno inaad tahay xildhibaan dadkiisu jecel yihiin in nin ganacsada oo aad jifo hoose isla tihiin oo muddo aad u dheer dhaqaale kula daba taagnaa oo uu mar walba asagoo ka shaqaynayay soo bixistaada ninkaana haatan aad isku dhacsan tihiin sida wararku ay sheegayaan marka arrintaa maxaad ka leedahay may waa arrin jira ma wax jira ma aniga shakhsi si gaar ah ii taageera oo reerkaas ah ama cidda kursiga iska leh ma jiro waa iga dhab hadalkaas aan ku leeyahay haddana isku madacsi cidna aan isku dhacsanahay oo aan cadaawad ka samaysto mar sideedana waa nacbahay inaan qof cadaawad ka samaysto laakiin xildhibaan baa tahay mabdi'iisa cadaysta ra'yigiisa cadaysta hadallada aad tiraahdo kuwa xanaf laha ku jira dad baa dhibsanaya dadka miyaadan u arkin wallahi horta marka ugu horeystii hore su'aashii hore aan ku laabto waa kaaga jawaabaatan haddii aad ogtahay adiga qof hebel la yiraahdo oo aniga taageeri jiray oo hadda taageeradiisa igala noqdaan aad ogtahay waa ii sheegi kartaa waayo waxaan aniga ogeenaad ogtahay haddii muxuu ahay war suuqeed ay tahayna ku caafimaad in muxuu ahay asna jirin qof si gaar ii taageeray only waxa ii taageerayna ay ahaayeen beesha waa tahay muddo tan muxuu ahay su'aashaada hadda oo hadallada xanafta leh aad tiraahdo dad cadaawad oo u arki karaa soo lagama yaabo inay jiraan sideedaba anigu hadalka aan ku hadlayo hadal kontroolan oo la yaqaan waaye personal attackna ma sameeyo laakiin qofkan waxaasaad ku qaldan tahay haddaan iraahdo oo qaladkiisa aan taabto oo aanan qabiileynaynin oo wixii ay yihiin wax siyaasad ah wax ceeba iyo wax cadaawad ah oo kala kulmi kara malaha ninkii hadda siyaasadda cadaawad iiga qaadana anigu siyaasi baan u ahay in lii jeclaaday in lii nacbaaday intaba siyaasiga muxuu ahay capability waa inuu u yeeshaa inaas waxaasoo dhan u leeyahay muxuu ahay xambaari kara waa tahay muddo aad u dheer baad xildhibaan ahayd dabcan kursiga aad matasho iyo deegaanka aad matasho adiga keliya uma tihid qof wax bartay aqoon-yahankii weli ma ku fakartay xildhibaan in aad bal meesha banayso oo aad dhalinyarada fursad siiso wallaahi hadda dhalinyaradu aniga waxaan isleeyahay waqtigii ugu habboonaay
qofka dhalinyarada ee da'diisa ay 30 jir dhalinyaro waxaa aniga u aqaana qofka 30 ilaa wixii ka hooseeya qofka 30 jirka ee maanta inta muxuu ahaa xildhibaan laga soo dhigo oo golo wasiir intuu galo kadibna 4 sano waqtiga ay ka dhamaato ana waxaan aaminsanahay dhalinyarada ilaa ay ka gaaraan 40 inay siyaasadda ka gaabsadaan taasna uma lihi jacayl aan kursigayga u qabo waxaan diidayaa in ninkii wasiirka ahaa ee xildhibaanka soo ahaa oo banaanka yeelo oo muxuu ahaa biri bajaaj wada la arko marka waxaan leeyahay aniga marka lagu dhowraan leedahay miya marka waxaan leeyahay waqtigeedan ku jiray haloo soo dulqaad waata haddii aad leedahay dhalinyarada hal sugo intii 40 laga gaarayo qofka da'diisana 23 lagu qiyaaso adiguna aad sheegtay 25 sano inaad ku soo jirtay siyaasadda 40 aad baad uga yareed ma uga yareen 40 iyo xoogahan ku galay siyaasadda waa tahay taa da'anahay waanu ka gudbaynaa dawladdii ka horeysay dhankayga iska yarmaa waa tahay dawladdii tan ka horeysay ee uu hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaad ahayd muxaafid geed joog u ah difaaca dawladdaas tan haatan jirtana mucaarad baad ku tahay tii kasii horeysay oo farmaajane tanaanu hadda eegaynaa labadii xukuumadood ee hadda isu dambeeyaanu eegaynaa marka aad qiyaastood miisaan saartay waa maxay farqiga u dhexeeya xukuumaddii hore iyo middan marka ugu horeysay 2012 madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii la doortay ilaa 2016 taageeraan u ahay waxaa la doortay muwaadin xaq u lahaa oo maxamed cabdullaahi farmaajo la yiraahdo waxaan arkayay inuu qaldaadkiisa yar yahay taageero badanaa siiyey waayo adduunyada qofku wuxuu ilaahay u abuuray wixii sanna inuu taageero wixii xunna adnaco waayo diinteena ayaa waxaa ku jirta haddii aadna kalaam fiican sheegayn carabkaada cisho marka aniga waxaan u arkayay in xilligii farmaajo xil dowladda Soomaaliya xilliga ay ugu fiicneed inay ahayd sababtana waxaa weeye waxaa la dhisayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ayada oo farmaajo wuxuu yimid ciidanka gacanta laga siiyay mushaarka nin taliya oo iska soo qoranayo 5,000 ciidamo ahaan gacanta ku haya asagoo 300 haysta ciidankii waxaa loo sameeyay database loo sameeyay computer la geliyay askari walba fayl la geliyay askariga numberkaaga sheega la leeyahay dhag faylkiisa la soo qabanaya hadii abaal marin mutaysto waa ku qoran tahay wax walba askartoo dhan waxay leeyihiin muxuu ahay fayl taasa muxuu ahay looga tagay waxaana ka shaqeeyay ma ahayn anigu hadda malihi ra'iisul muxuu ahay ninka la yiraahdo farmaajo kale ka shaqeeyay mali waxa ka shaqeeyay ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre waxa ka sii shaqeeyay gabar Samiir la yiraahdo oo aad ugu la talinaysa amniga muxuu ahay iyo ciidamada la talinaysa abaal baan u haynaa sababtoo anaga waxaan u baahay badan u qabnaa dalkeeni in muxuu ahay ciidan oo yeesho xukuumadda hadda jirta maxaad ku dhalishaa waa ku sheega xukuumadda hadda jirta haddii aad Soomaali joogi lahayd aad buu dhaliil lahayd waayo waxaan isleeyahay 150,000 oo qoys ay barakacis markii lagu dhufto qoyskii ugu yar ama dhaxdhaxaad aan ka soo qaadno 6 ku dhuf at least waa 1 million ama 900 iyo waa oo dad ah ayaa magaalada Muqdisho ka barakacday baadiyahana shabaab waa ka soo barakacinayeen intana dawladda ay ku barakacinayso dadkeena ayaa degi waay anagana waxaan matalaa oo u hadlaa shacabka Soomaaliyeed marka shacabkii Soomaaliyeed oo dhibaataysan amaanka waa okay oo hadda magaalada Muqdisho malihi waxaana barakacinta aanan ka aheena amniga isxuun qaraxyadu waa yaraadeen bistooladayda waa yaraatay waxa soo dhawaa ku qira marka ciidankii dawladdii ka horeysay ay dhistay la adeegsadooya oo shaqeeyo laakiin dawladdan waxay ku fashilantay barakacinta gudaha ayada iyo shabaabkii waa xukuumadda dawladda markaan leeyahay anaga dawladdan kamid ah xukuumadda
ra-iisul wasaare xamsi iyo xasan sheekh maxamuud waxay ku fashilmeen oo ay muxuu ahay marada ugu dhacday dhulkii danta guud oo ay xaraashayiin oo 30 sano dad Soomaali ay ku soo barakaceen dan mid kala jirta oo aan la qarsoomi karin dhulka danta guud lama gadi karo arintaas marka maxaad ku nacday marka ay tiraahdo dhulkii xaraashay dadkii barakacinay labada hambowlaha aniga dhiigi uu kicinaya markaan maqlana waa labadaas xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya arinta eedaynta dhulboobka dawladda haatan jirta sidii la rabay ugamayna hadlin baa la leeyahay taasi waa mid oo jawaabteeda laga rabaa waxa kale oo la leeyahay arintan wax la hubaba ma ah dhulka yaa boobaya yaa si iibsanaya horta markuu horeeyay baarlamaanka waa ka hadlay haddaan tan fadhigan waxa loo dib loogu dhigay waxa waaye mooshin 61 xildhibaan ay saxiixday oo gacanteyda aniga ku jira ayaa jira oo dhul ku saabsan ayaa jira oo aan rabnaa baarlamaanka in la furo la keeno dawladina xukuumadana waxay diidan tahay iyo gudoonkii baarlamaankaba in la keeno mooshinka ay diideen taas in ogaatiina ayaan rabaa waxa kale oo muhiimka ah waxa way dhulka waxa gadanaya dad ganacsato waxaana uu ogolaanaya oo dadka degan in la barakaciyo soo saxiixaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxyaabaha la yaabka nagu noqday waxa dhul dan guud dad waa laga qaadi karaa حتى مدى أدق لهذا هدنت تقول لك قادك أرنتاس أدكو إيديني سو دول أدق لهذا أو فك كفع أو أبوها أتكلم حشي أي دن تقول لك وريه كرا لكن وإن أي جرتا جودجي إيف كغرنك لعقت وحلو قضاء بنجي إن لو شبا أو ميزانية دي دلك إكلح موقتها أنت بمل لعقت قسنا لو شبتها bangigaas lacag lagu gaday dhul Soomaaliyeed la gaday oo lacagta intaas laga bixiyay la leeyahay cid sheegi karta maanta malaha guddigii iibka qaranka oo dadka markii dhul danta guud la xaraashayo waxa loogu talagalay in naada uu soo maro in meelaha muhiimka ah lagu dhijiyo in qofku uu lacagta badan leh asgato oo qiimaha ugu badan gaaro baarg liiraahdo lacagtaas la qaado bangi lagu shubo ayaa loogu talagalay intaba malaha waa boob hanti qaran oo shacabka Soomaaliyeed oo idil ay leeyihiin waa tahay maxaad ku cadeynaysaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan sida aad haatan sheegtay ama ay maaragtay green light siiyeen oo go ahead siiyeen dadka dhulkan boobaya maxaad ku cadeynaysaan waa haynaa warqadiyaan haynaa dadka markii la barakacina warqada loo geeyaa madaxweynaha isuusi iyo guur meesha ana laakiin madaxweynaha isuusi waa isbeen fartiimi karaa Soomaa madaxweynaha intaasoo kumnaan oo qoys oo la barakacay ama sheego oo yiraahdo aniga warqadaas ma dhiibin ama uu yiraahdo waa tahay xildhibaan daahir marka saas ku leeyahay aniga intaan gaadiidkayga qaatay anagoo xildhibaanaha iskaashanay ayaan ku wareegnay waxyaabaha cajiibka oo aan maanta marna aan ilbaxnimada jirta xataa aan tilmaan ka bixinayn waxa way suuqyadii la gadaa suuqida Siinay suuqii muxuu ahaa bilaaj carab oo xilligii Saciid Barqash la sameeyay waxa la gadayaa suuqii Xamar Jadiid waxa la gadayaa suuqii qaybtii qudaarta ee Bakaara oo dhaqaalahaas xakeemay dawladdu geeyay ma afiir ani ma la geynaa ma bangi mu lagu shubo lacagtaas madaxweynuhu markuu qodbaynayo wuxuu leeyahay illa intuugna waa tuug ayuu leeyahay haddana asaa ku dhex jiro waan aragnaa waa tahay xildhibaan daahir amiin jeeso waxaa la leeyahay xildhibaanku waxa uu la qaylinayo oo mucaarad uu u yahay xildhibaanku waa dhaqaale doon bay dadka qaar leeyihiin mana ka ah dawlad jacayl iyo dad jacayl arrintaa maxaad ka leedahay wallaahi fiiri horta waa la istuhmi karaa laakiin haddaan codkayga iyo taageeradayda aan dhaqaale ku bedelanayo taajiraan ahaan lahaa ilaa intaasoo sano ayaan baarlamaanku soo jiray ayaan taajir ku ahaan lahaa
marka xildhibaan jeesowga aad arkaysiin hanti iyo dhul iyo xoolo kale ma haysto haliigu soo qabta haliigu soo eeday dhulkana leedahay qarasha liira waa tahay xildhibaan arrinta intaasaan kaga gudbaynaa waxaa jirtay eebba ha u naxariistee waxaa la dilay dhowr sano ka hor ikraan tahliil faarax haddii aanan qaldanayn aabaheed baa taho adeerkeed baa tahay maxaad nooga sheegi kartaa kiiskii ikraan tahliil halkeebuu ku dambeeyey maanta bisha meeqa 13 Soomaa 13 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 13 September 2021 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadaas qore uu leeyahay intaasoo xeer ilaaliyay intaasoo muxuu ahaa dad muhiim ah intaasoo muxuu ahaa dad qiimo leh ayaan magacaabay oo soo baarayay kiiska 2022 sanad kadibna madaxweyne xilka laga qaaday nimankii tabeebaha guduudan madaxa ku xiranay ee ikraan la ooynay ee la dhacay ee hoteelada shirar ku qadanay ee ku kaambeen gareynay ee anaga inaga tirsan tahay gabadhaas lahaa ayaa maanta xilka ku fadhiya wax kale iska dhaaf hal maalin kama ayna hadlan 7 bilood u dhiman 4 sano ay dhameysteen oo ay muxuu ahaa dhameystay oo ayaan 7 bilood ka dhimantay one day gabadhii iyagoon xil haynin madaxa tabeebaha guduun ay ugu soo xiranayeen ee ay lahaayeen dawladda farmaajo dilay ay lahaayeen one day kama hadlan waxay meeshaas kaaga soo baxaya gabadha iigaaba dilay nimankii mucaaradka waagaas ahay ayaa dilay sababtoo ah oo aan ku qiimeynay waa qiimeyn aan qiimeyn kara waay waxa iga maqan waa gabadh muhiim iyo oo aqoonyahan oo muxuu ahaa jaamacadda muxuu ahaa ka soo baxday Oxford ka soo baxday oo aad iyo qiimo badanay gabadhaas waxay u dileen inay ku kaambeen gareeyaan farmaajo lagu eedeeyo fahad lagu eedeeyo xukuumadda markaas jirtay kaarka loo gubo ee u dileen laakiin haddayna u dilin hadda waliba 7 bilood oo u hertay waqti way haystaan hasheegan midna ha ogaadaan dhiig muslim qarsoomi doon waa tahay maadaama sidaan horey u sheegay aad tahay aabaheed xildhibaankeediina aad tahay adigu marka laga tago xukuumadda haatan joogta shalayna mucaaradka ahayd marka laga tago waa aawa adiga codkaagii waa runtaa anigu codkayga wuxuu muuqan karaa markii aan tuhun meeshaas tuhun aan ka qaba aan leeyahay haddii aan dawladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuhun aan qabi lahaa dabcan horta waa raadinay oo intaan muxuu ahaa baaritaan aan sameynay oo aan ku sheegay maanta ayaa ka ah muxuu ahaa 4 sano 5 sano ku dhawaad ka ah 13 September warqadii la qoray waa ku soo diri karaa waa haya oo muxuu ahaa madaxweynihii nasiibkiisa asigaan soo noqonin waxaan aaminsanaan lahay haddii Maxamed Cabdullaahi uu soo noqon lahayna in kiiskan baaritaankiisa oo ku sii dhiirinaan lahaa Fahad Yaasiin asigoo dhahaya waxaan tagayaa golaha ammaanka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aan ka horsheega gabadha kiiskeeda qaabka uu yahay ayaa lagu afduubtay Djibouti soo diyaar saar ilaa ay dawladdii oo Turkiga ee diyaaradda iska lahayd ay soo qaylisay dhahdo qofkaas wax lama sameyn karo waliba dawladda oo aan muxuu ahaa aad iyo aad aan isugu dhacsanahay dawladdaas isugu dhacsanaayeen ayaa la rabay in loo gacan geliyo marka ra'iisul wasaarihii markaas jir madaxweynihii markaas muxuu ahaa campaign gareynay madaxdii markaas campaign gareynay gidigood tabeeba madaxa ugu xiraa oo guduud maanta ikraan tahliil faarax hal qof ma dilin ma soo afjar kara hal qof kaligiis tiima lagu dilay hadii ay dhiilayaan 100 kun waa bixinaynaa fiisa dibadana waa raadinaynaa qofkii ikraan ii soo sheego bas inta dhiilayaan 20
tiimo u socdaa imaadi lahay oo information bixin lahay laakiin ma rabaan waa tahay kiiskaa ina la faagfaago ma rabaan nimankaan hadday rabaan farmaajoba asigoo muxuu ahay warqadaas qoray oo tiimkaas magacaabiya baxay maxay halkii ugu sii ambaqaadi waayeen qaali guhaad oo hooyada dhashay ikraan waxay goob fagaara ah ka sheegtay in ikraan tahliil aad tahay xildhibaankeedii waalidkeedna aad tahay laakiin aadan kula xisaabtamin xukuumaddii markaa jirtay ama dowladdii markaa jirtay si dhab ah maba aaminsaneen anigu inay xukuumadda markaas jirtay ay dilaysa gabadhaas sababtoo ah malaa dibile mahalama inaan ahay qof aan ku xadgudbayo waa goonigeeda laakiin waxaan aaminsanahay maxamed cabdulaahi farmaajo gabar yar oo adeer as u yahay oo waalid as u yahay oo ilmihiisa lamid ah oo shaqaalo ah muxuu ku galaa fiir aqligaaga waa inuu wax ku tusaa aqliga kaaga waa inuu wax ku tusaa oo tilmaan isku siin karaa Fahad Yaasiin iyo gabadha hooyadeed guriga ku soo wada kor ay wada deganaa jireen ilmaha gabadha markay dhalinayso Fahad waa kor taagnaa asaa sheegayo qir muxuu ku galaa u dilaa ii sheeg marka qofka tuhunka markaan qabo waa run waa igu cambaaraysi ma hadlo waa aamusan yahay wax walba ay sheegtay waxaan waa u tagay iyada ruuxeedan u tagay waxaan ku yiri meeshaan hadaad sii qaylo badiso qoladan mucaaradka ah oo ku dilay kadibna dawladda inay ku saariyaan ay rabaan markaas iyada ruuxeeda waxay tiri iska baxay iska aad dibadda aad u yiri dumaashigay waa runtii waan eri waay lafta nafeedan u baqay arinta haatan ay xukuumadda Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay riixayso qof doorasho qof iyo coda xildhibaan baa tahay baarlamaankaad ka tirsan tahay wax badan baad ogtihiin arintaasi ma ka shaqaynaysaa Soomaaliya ma kama shaqaynayso sababee waa sababaynaya dalka Soomaaliya nidaamka federaalka aan qaadan Xasan Sheekh Maxamuud gacanta kuma haayo Jubbaland gacanta kuma haayo Puntland gacanta kuma haayo Somaliland only xamar doorasho laga qabtay madaxweyne lagu noqday madaxweynaha jamhuuriyadda mar soo baxay haddaan iska dheelayno waa goonigeeda maxaa soo baxay waxaa soo baxaya madaxweynaha oo gobolka Banaadir waa tahay dagaalka al-shabaab hore baad uga dhawaajisay marka la eego dagaaladii ugu dambeeyay waxaa jiray in ciidamadii iyo agabkoodii military ay haysteenba ay u gacan galayeen kooxda al-shabaab maxaad is leedahay arrimahaas way waa mahadsan tahay dabcan markii ay Soomaaliya hub iyo isaanid ay ka qabsadaan ayagana hub isaanida laga qabsanay ciidankeena runtii waa firfircoo yihiin wadna ogtoo wiilka Soomaaliga nooc kastoos ahaadaba geesi waay iyo gobol kastoos ku nool yahay geesi ayaguna waa Soomaali Sooma ayagana ma ay waa lagu laban yahay waa lagu laban yahay waxba ku dhex jira marka xaqiiqda dhabta ah waxa waaye dagaaladii hadda ugu dambeeyay waxa la baacsanay ciidamada shabaabka nabadiidka laakiin taas waxay u baahan tahay balance degan oo muhiim ah oo lagu wajaho dadka la barakacinayo oo aan sheegay dhulka laga barakacinayo waa askarta danyarteed askarigeena mushaarkiisa waa aad u yiri waa 200 nin 200 qaadanayo 5 cayaal 6 cayaal iskool u tagaayeen daashkii asdeganaayay ilmaha ay ugu noolaayeen waliba asaga ruuxiisa in isku dhashay way waxa aan qorano ciidanka aan u qorano waa dadka daadooda ay ka yartahay 40 ilaa muxuu ahay 18 way ciidankii dadkii ku dhashay xerooyinkii wakaaladihii muxuu ahay dhulkii danta guud dadkii ku dhashay way wax askarta loo qoranayo dadkii ayaga ahaa ayaa la barakiciyooya dhibaatada ugu weyn ee ciidanka soo wajahday waay waxa kale oo muxuu ahay xagal daacinay ciidanka muxuu ahay dib u xoreyntiisa markii laga soo tago askariga moraalkiisa la si baabi'inayo oo ilmihiisa la barakicinayo markii laga soo tago
dadka deegaanka laga barakaciyey boqolkii 30 dhalinyaradii way xanaaqeen waxay galeen shabaab cadayma ma loo hayo ها هبل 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 يعني كرا شيك عند اللي يرى الدولة ده هي شهر في هي ترى شيك هبل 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 ملك شيك عندي كرا إنك أذن هذا كل شيء أبو ويلكي أبوانك هي لعقت أنت قادنا هي محوها جامعة أمد الصومالية دي جاي أنت أسقل arrintaasi waa budo gooni maaha dadkii noocaas ay shaqada gacanta ku haystay markay goosanayeen oo siyaasadda dalkan ay dhaliilsiin ay ka tagayeen ninkii ka waran 30 sano gurigiis ku dhashay laga barakaciyo oo nin kale taajir ah la dajiyay leeyahay dhiso alla lacag taajir ah kana waa geysay baad leedahay inay u geys waa baxayn waa tahay xildhibaan waxaad ka dhawaajisay in arinta doorashooyinka ama doorashada qof iyo cod aysan Soomaaliya ka dhici karin maadaama madaxweynuhu uusan gacanta ku hayn Puntland, Jubaland, Somaliland. Okay. Arrimaha mucaaradka ama khilaafka haatan ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamulada Jubaland iyo Puntland adigu sida u aragtaa walaalow aniga sidaan u arka Xasan Sheekh waa u sheegay ma la gabado aniga warkayga Xasan Sheekh waxaan ku dhahnay hadday wax ka tirsanayaan anaga keenay la fadhiiso Jubaland maxaad ku haysataa doorasho ay qabsadeen teewa doorashada ay qabsadeen tii maduufikadeeda Axmedow 2019 maduufika ma ahayn miya oo Axmedow intay mucaaradka oo dhan baxeen ay ku soo caanishubayeen tiyo kalaas qabsaday daliil kale u keen nigan maxaa soo xiri waysan hadii maduufika uu qabsaday markii kul joog maxaad u xiri waysan dalkaas kala goynaysaa joogan anaa kala dooday Xasan Sheekh qof kasta dabcan saxaafadatiin markaad wareysanaysiin xildhibaan ka mid ah xildhibaanada oo magacaas leh ayaa taladaas ku soo jeeday ku dhaa wadiid Puntland ku keenayna la hadal Jubaland ku keenayna la hadal dalkan kala goyn ummadda kala sii careysin waa ogtahay dalkeena ummadda Soomaaliyeed burburka kadib utuna kuwa taagan dadka in boogtii la danqiya sax ma arinta Jubaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubaland iyo adigu saxaafaddu waad ku dhex googoosateen mucaarad baad ku ahaan jirtay waayahana warkaagu waa ka haray mucaaradadii Axmed Madoobe heshiis miyaadan dhex maray may wax heshiis oo dhex maray male sideedaba aniga nin u qabto qof haddaan kula dagaalamayo adaan shakhsiga kula dagaalama ma ogi qofkaaga ma yeelinay background-kaygan dib u fiiriye laba qof haday is haysato waa isiga dhaxbaxa waa tahay ma maqashay adiga cadawga cadow alla u bix Axmed anigu si gaar ah cadow igu ma ahane waxaan ira xuquuqda aan ku leeyahay dadka deegaanka deganaan kamid ah xuquuqdayda aan helo intaasaan isku haysan ee qabiil ahaan oo manacbi dad asaga shakhsi ahaan oo manacbi xuquuqda iga maqan aan helo ayay taagneede doorashadiisi iyo howlihiisi iyo meeshuu cag dhigay xirg loo qorsheynayo la xiraayay ma nima waxa ii weydiiyay madaxweynaha maxamed mooshin uu keen waysan waxaan ku yiri madaxweynaha mooshin ma laga keeni karo impeachment waa horta mooshin maaha waana khiyaano qaran wax kaliya madaxweynaha lagu soo impeach gareyn karo khiyaano qaran xeerka qaabta Soomaaliyeed waa dil qof dilku ma xukumayaan marka waxa fiican dadka inay wax u kala saaran yihiin ana waxba ay kala saar waa tahay dhawaan waxa ku soo biiray maamul goboleedka Soomaaliya maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay ma aaminsan tahay in loo maray wadadii saxda ahayd wadadii saxda ahayd ma loo maray ma loo marin waa wax kale laakiin inay dadkaas meesha degan maamul ay yeeshaan waa taageersanay ma loo wajahay wadadii saxda ahayd wallahi hadday ma ogtahay wadada saxda qaabka federaalka loo hirgelinayo waxay ku qoran tahay dastuurka koo gobolada isku darsoomay waa inay xor yihiin labo waa inay wada hadlaan qodobka 49 ayaa tilmaamaya ee dastuurkeen waa inay labada gobol isku darsoomayso ama saddexda gobol isku darsoomayso wafdiye ay isu dhaafsadaan ay wada tagaan deegaankooda waxa soo dhan ma dhicin
hadda dabcan awrka caynka lagama raray kuruskaa laga rartahay caynkaa laga raray sidii la rabay uma ayna dhicin maamul goboleedyada dhan markii laga reebo Puntland markii laga reebo maamul goboleedyadoo dhan looma marin sidii ay ahayd waa tahay xildhibaan gabagabadii barnaamijka ama wareysiga ayaanu soo gaarnay waxaan helnay warar sheegaya in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu la kulmay cadaadis dhinaca filla Soomaaliya ah taasoo soo gaabinaysa rajada uu xildhibaanku ka qabo soo laabashadiisa waxaan xildhibaanku u diga rogo rabaa baa la yiri dhinaca Hirshabeelle oo gudoomiye baarlamaanka qalqaalsanaya arrinka maxaa ka jira sax ma Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa hadday iga reebi karaan oo kursigeyga ay aqoonsan karaan mar hore aqoonsan shimaa ma soo dhawaateen anigu dadkayga wax u doontaa dadkayga wax isoo siiya Xasan iyo shakhsi toone uguma baqay kursigaaga ama ku dhaafiyaan taa awgeed haddii aan Hirshabeelle aadaayeen qorsho wada jir ah oo dadka aan matala ay u leeyihiin aan ku aada laakiin ii muqshaysno inaan aado xildhibaan waxa tahay xildhibaan mabdiisa aan qarsan meel walba la taagan sida Soomaaliya taariikhdeeda lagu hayana xildhibaanada waa lagu ugaarsan jiray wali naftaada ma u baqdo may reer ma leedahay waa badin waa tahay carruurtaadu ma dalkay joogaan mise dibadda jiraan qaarna dalkay joogaan qaarna dibadda jiraan siyaasi carruurtiisu ay dibadda jirto dibadda wax ku baranayso adiga kuma socoto su'aashan laakiin waxaad ka mid tahay dadka ay ku socoto siyaasi carruurtiisa ay dibadda wax ku baranayso wax cabsi aan u qabin carruurtiisa wararka uu sheego dagaalada uu galay mucaaradadiisa muxaafadadiisa ma la aamin karo hal shay aan ku sheegaa i dhageyso horta aniga ayaan iska bar saaxiibo aniga dagaaladii sukaya dalka ka dhacay qaybna kama qaadan umana campaign garay dad walaal ana ma dilin 88 ayaan dalka ka soo baxay Talyaaniga anigoo mijir ah ayaan tababar ku qaatay shahaadadii markaan dhamaystay oo sanad iyo bar aan meesha joogay dalkii sii burburaha arka hore aan u socday waxaan ku noqday dalka 2015 May bishii May shirkii ugu horeeyay dadkii lagu casuumiyay ka mid ahaa عاو إن تلقيسنا في عناد نليرة عبد الرحمن رون كنت يا إلى سعود عسومات دين سكول قرن كارك باش كي لا بقول صدني كوها عرت إلى أبتناون وحنقول جرا دولد مركا أنا سيدي دبا دالكاس المها أو ويلك يغير والله إلى تجر إنجليزي يدقي أنا kuwa kaloo yaryar ayaan Soomaaliya aan ku korsadaa fakartimo haba ka yaabinba inaan muxuu ahayd aamini ways waxa aan sheegay never kuwa Ingiriisiga joogan 22 jir oo yar waa 8 Allah dhaqo Ilaahay u joogan kuwan Soomaali jirana waa 5 Soomaaliyana joogan marka sabab ad li aamini way wax aan sheegay oo ilmihiisa dibadda u jaray iyo nin 22 jir ah Abbaasa leeyahay 22 sano ay u buuxsantay muxuu aabbo ugu baahay dadisad daadwaay aan u lahaay Xasan Macalin ayaa maal dhaweeyay waxa uu ku xadgudbay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yiri waxbarasho xaq noogu milihidin caafimaad xaq noogu milihidin cunto xaq noogu milihidin كير حق نوم ليه أنا وصاحبكينا وا قريها لندن أسكت دقيقة كان دقناها واسمه والله أنت عند كيسين ويان إذا عذاها تجي أنا حقول حسن معلنو وليبو حاسكو داري دولها هو أمرنا وأنا لميت حقول حسن معلنو دولها أنا بينها كشيء وهو أمري هذيك يا أنا المهنة بس أنا قاعد بس أنا وكيراي وهلا سوء عنتسينا إسكولك العقل أنا وجيبين ولا ينعافمات مركا dadka Soomaaliyeed dastuurkooda siinaya inay wax bartaan wax barasho la siiyo caafimaad la siiyo wax walba la siiyo qodobka 3aad
ee dastuurka farqadiisa koowaad iyo labaad adigaba muwaadin Soomaaliyeed tahay akhri qodob 27aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad akhri ilaa saddex akhri waxa ku soo baxaysa ummadda Soomaaliyeed xukuumadda maanta jirta dhibka ay ku hayaan waa tahay aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo kamid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo soo gaaray dalkan Mareykanka barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV ayuu xildhibaanku marti noogu ahaa tan iyo kulantideena dambe sidaas iyo nabadgelyo